soo dhawaada warka galabnimo ala social media. Fadlan hadaan ugu cusubtaa subscribe sarkoon beelka furudda wararka ugu dambeeyay waa galabnimo jimca ah khudbad xasaasi ay noo soo socdo. Fadlan ala joog xog xasaasiya safiirada beesha caalamka oo ka dalbaday farmaajo in uu jawaab ka bixiyo hanjabaadii cumar finish islamarkaasina sida weyn loola yaabay. Gudoomiyaha gobolka banaadir cumar maxamuud maxamed cumar finish ayaa hadal lama filaan ay kasoo yeeray isagoo u jawaabaya musharaxiinta xilka madaxweynaha ee shalay muqdisho kasoo saaray warmurtiyeed ku saabsan doorashada dalka islamarkaasina qaarkood aad u kululay. cumar finish ayaa ku doodayay in xukuumadda soomaaliya ay tanaasul sameysay si doorashada u dhacdo xaqna u leedahay sida uu yiri inay magacaawdo guddiyada doorashada sida xukuumadihii hore wuxuuna soo deliishaday aayad qur-aan ahay oo ka hadlaysa munaafiqiinta uu alle amrayo in la dili doono. hadalka ka soo yeeri cumar finish ayaa waxa uu ka caraysiiyey diblomaasiyiinta daneeya arrimaha soomaaliya waxaana ilo wareedyo lagu kolsoon yahay ay calansida meediya u sheegeen in madaxweyne farmaajo ay ka dalbadeen jawaab sax ahay. hadalka hanjabaadda iyo dilka ka soo yeeray cumar finish ilo wareedyada ayaa intaasi ku daraya in madaxweyne farmaajo uu iska fogeeyey hadallada ka soo yeeray cumar finish wuxuuna ballan qaaday in uu raalligelin ka bixin doono gudoomiyaha gobolka hanjabaaddii ka soo yeertay. si kastaba ha ahaatee hadalladii ka soo yeeray cumar finish ayaa mucaaradka aad ugu caraysiiyey islamarkaasina qaarkood ayaa baraha bulshada ugu jawaabay. si kastaba ha ahaatee cumar finish oo ka dab qaadanaya farmaajo fahad yaasiin rooble iyo mahdi guuleed dhinaca kale musharax jibriil ibraahim oo si diiran loogu soo dhoweeyey magaalada muqdisho mid ka mid ah musharaxiinta ugu tunka weyn doorashada 2020 ayaa maanta gaaray magaalada muqdisho. jibriil ibraahim cabdulle ayaa waxaa soo dhoweyntiisa ka qayb galay siyaasiyiin dhallinyaro bulshada rayidka ah iyo haweenka magaalada muqdisho. soo dhoweynta oo aheyd mid heer sare ah loo soo agaasimay ayaa shacabka gobolka banaadir ay safnaayeen afafka hore ee waddada garoonka diyaaradaha magaalada muqdisho. musharax jibriil oo saxaafadda kula hadlay hotel royal balas ayaa sheegay in uu maalmaha soo socda si rasmi ah ugu dhawaaqi doono inuu yahay musharax u taagan xilka madaxweynaha soomaaliya. jibriil cabdulle ayaa ku nuuxnuuxsaday in loo tuuro shacabka soomaaliyeed isagoona dowladda iyo mucaaradkaba ka codsaday in la yareeyo hadallada xanafta leh ee keeni kara in colaad sokeeya dib loogu noqdo. wuxuu ballan qaaday inuu awoodda dowladnimo ku soo celin doono shacabka haddii uu ku guulaysto xilka madaxweyne uuna dalka gaarsiin doono inay ka dhacdo doorasho qofiicood ahay. jibriil cabdulle oo ka mid ahay musharaxiinta dhallinyarada ahi ee isku soo taagay xilka sare ee madaxweynaha ayaa aqoon durugsan u leh dib u heshiisiinta iyo dowlad wanaagga wuxuuna la soo shaqeeyey dhammaan dowladihii ku meelgaarka ahaa tan iyo sannadii 2004. jibriil oo madax ka soo noqday hay-adda RCD ayaa lagu xusuustaa dib u heshiisiintii uu ka sameeyey gobollada dalka intii ay jirtay burburkii dowladnimada waana aas-aasihii ururada bulshada ee ka jira dalka. dhinaca kale hanti dhowraha qaranka oo sheegay inay bilaabayaan baaris la xiriirta musuq maasuqa. hanti dhowraha guud ee qaranka maxamed maxamuud afgooya ayaa sheegay in xafiiska hanti dhowrka uu ballaarinayo howlaha lagu baarayo xafiisyada dowladda iyo dowlad goboleedyada. waxa uu sheegay in xafiiska hanti dhowrka guud ee qaranka iyo kuwa dowlad goboleedyada ay qaadayaan shaqaalaha oo tababarayo baaris maaliyadeed oo la xiriirta dhinaca musuq maasuqa. waxa uu sheegay inay waajib tahay in sanad walba la helo natiijo baariseed lagu kalsoonaan karo oo lagu xisaabiyo nidaamka maaliyadda qaranka. ugu dambeyntii hanti dhowraha guud ee qaranka maxamed maxamuud afgooya ayaa sheegay in uu xoojinayo kor u qaadidda isla xisaabtanka dhanka maaliyadda dalka si loo gaaro nidaam maamul oo dowlad wanaag ku dhisan. hadalkan ayaa hanti dhowraha guud ee qaranka maxamed maxamuud afgooya waxa uu ka sheegay shir sanadeedkii hanti dhowrka qaranka iyo kan dowlad goboleedyada oo magaalada muqdisho ka furmay. xog xasaasiya axmed daaci oo afka furtay islamarkaasina sheegay madaxweyne farmaajo in uu biil siiyo ururka al-shabaab. gudoomiyihii hore ee degmada wadajir axmed xasan cadow axmed daaci ayaa fariin u diray madaxweynaha soomaaliya farmaajo xasan shiikh iyo shiikh shariif shiikh axmed isagoo si gaar ah ugu digay madaxweyne farmaajo. axmed daaci ayaa sheegay in ragga hadda siyaasadda isku hayo kuwooda ugu cadcad ay bulshadu wada taqaano wax qabadkooda mar dambane aan lagu goobi doonin ayuu yidhi. farmaajo markii dalka lagu dhiibay halkii uu joogay hadda horay ayuu uga dhaqaaqay wax yar kuma dhahayno laakiin laba qodoba ayaan kuu haynaa
وانا ان اد مشاركو ذا سيسو شقالها دولد يعيد ماذا بلسي وح كدرنا يمد او شباب اياد مشار سيسا ايو يري احمد داعي اساق او سيهد لي ايو يري مدح وين انما ادن حرين اي حوليه اد نغا قادي اياد نو قيب سي انغا ايو الشباب مركنين لابا مشار بحيا اياد تهي الشباب كوما ديرك كرين مركي حري ان اي عنشور تدكت غرون كا اي غناعسيق كلا اي دالك marka wax danba oo aad nagu sasabto kuma yaalin xabadiyana laga dhaxlin ayuu yiri dhanka kale madaxweynayaashii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud iyo Sheekh Sharif ayuu ka dalbaday in mucaaradka ay hoggaamiyaan aysan eed ka iman mucaaradku haduu dhibaato keeno adinka la idin haysta ayuu yiri taas oo la jeedo Xasan Sheekh iyo Sheekh Sharif sidoo kale waxa uu ugu baaqay labadaas mas'uul in kursiga sidii looga sugaayay ay ayagana u sugaan dalka aysan u horseedin dagaal doodayaan la joojin laakiin dalkan waxa ka xaraam ahay xabadu inay dhacdo shabaab ayaa horay noogu waday xabad kale yaan la bilaabin ayuu yiri gudoomiye Axmed Daaci wuxuu intaas ku daray farmaajo ha isdhihin xabad lagu wridi maayo ee isdagoolay nin yahow kadib kursiga hadii waqtigaaga ku dhamaaday inta aan xabad lagu ridin dhinaca kale qodobka ugu cawaaqibka weyn ee ku jira go'aanadii musharaxiinta mucaaradka musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee doorashada soo socota ayaa shalay shirkoodii ka socday magaalada Muqdisho soo afmeeray iyagoona ka soo saaray war murtiyeed dheer kadib 18 qodob halkaas la soo saaray shirkaasi oo qaatay muddo ku siman 6 cisho ayaa waxaa looga hadlay arrimaha amaanka iyo sida loo wajahayo doorashada dalka oo isugu jirta tan baarlamaanka iyo madaxweynaha oo muddooyinkii dambe uu ka taagnaay khilaaf hor leh war murtiyeedka ka soo baxay shirkaasi ayaa waxaa ku jiray qodob aad u xasaasi ah kaasi oo sheegay in golaha ay ku midoobeen musharaxiinta mucaaridka oo qabsan doono doorasho ka gidisan midkii hore ay ugu heshiiyeen madaxda sare ee dawladda federaalka iyo kuwa maamul goboleedyada musharaxiinta ayaa ku hanjabay inay qabsan doonaan doorasho ay ku sheegeen mid dalka lagu badbaadinayo haddii ay dawladda federaalka ahi ay qaado tallaabo lagu taabagelinayo doorasho aan heshiis lagu ahayn waxaa kale oo ay ka dhawaajiyeen in qabashada doorashada ay ka kaashan doonaan qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dawlad goboleedyada dalka sida lagu sheegay warmurti ka soo baxay halkaasi doorashada ay sheegeen in madaxda mucaaradka ahi ay qabanayaan ayay ugu yeereen mid dalka lagu badbaadinayo isla markaasina looga baaqsanayo firaaq awoodeed iyo mid dastuuri ahi haddii dawladda federaalka ahi qaado tallaabo lagu taabagelinayo doorasho aan heshiis lagu ahayn wuxuu golahu caddaynayaa in isaga oo kaashanaya qaybaha kala duwan ee bulshada iyo dawlad goboleedyada uu ka kaashanayo hannaan doorasho oo dalka lagu badbaadinayo si uusan u dhicin firaaq awoodeed iyo mid dastuuri ahi ayaa lagu yiri qodobadii 18ka ahaa ee warmurtiyeedkii ka soo baxay musharaxiinta arintani ayaa imaaneysa xilli ay madaxda mucaaradka si weyn uga biyadiideen xubnaha guddiga cusub ee doorashooyinka kuwaasi oo ay ku eedeeyeen inay ka kala yimaadeen taageerayaasha farmaajo fila Soomaaliya iyo hay-adaha nabadsugidda qaranka ee amniga NISA